yar ku soo dhawaaday calansida media. Fadlan haddii aad nuga cusubtahay subscribe, share, comment for oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Warka barqanimo calansida media ayaa daawanaysaan. Qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya qaybtida kaalkacyo ayaa la dilay kadib markii faahfaahina halkaasi laga kasoo baxay. Cismaan Xuseen Xaaji Farey oo la dilay isagoo salaada maqrib weysaysanaya shalay gelinkii dambe ee maqribkii. Kooxo hubaysan ayaa xalay waqooyiga magaalada kaalkacyo ku dilay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsidaha Soomaaliya, gaar ahaan laantayda Puntland ee magaalada kaalkacyo. Sargaalkan la dilay ayaa lagu magacaabaa Cismaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey, waxaana uu ahaa madaxii xafiiska socdaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada iskaalkacyo. Mr. Farey, Allahu naxariistay marxuumka, ayaa isagoo salaadii maqrib weysaysanaya lagu dilay masjidka Huda ee xaafadda Israaca ee waqooyiga magaalada kaalkacyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan magaalada iyo goobjoogyaal halkaasi joogay. Marxuumka waxaa la bartilmaameysaday isagoo weysaysanaya salaadda maqrib, ayuu yidhi qof goobjoog ahaa, isla markaasina aaggaasi kaga dhawaa markii uu dilka dhacayay. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dableyda geysatay dilkii ayaa ka baxsaday meesha ay wax ka dhaceen, waxaana ku raadjoogay ciidamada ammaanka oo durba bilaabay howlgallo saf mareyna, isla markaasina guriguri ku raadinaya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkii marxuum Cismaan Farey, oo taasi aad ugu xumaadeen shacabka reer kaalkacyo, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda hay-adda jinsidaha ee uu madax u yahay Mr. Kofi aad ugu xumaadeen. Ciidamada amniga Puntland ayaa magaalada kaalkacyo ka waday xalay ilaa saakii howlgallo lagu baarigoobayo ciddii geysatay falkii arxan darada aheyd oo aan weli ilaa hadda miro dhalin, ayaa warbixinta lagu yiri. Bilooyinkii lasoo dhaafay kaalkacyo waxaa ku soo kordhay beegsiga mas-uuliyiinta iyo waxgaradka, iyadoo xukuumadda daniya ku adkaysatay in ay xididaha u siibi doonto maleeshiyaadka argagixisada ah, balse weli kuma aysan guulaysanin maadaama dilkii uu markasta sii jiro. Si kastaba ha ahaatee, marxuumkani ayaa laga dad badan ay ka tacsiyeen, isla markaasina caan ka ahaa qaybo ka mid ah magaalada kaalkacyo, sidoo kale magaalada Muqdisho. Sigasabaati marxuumkani, Allahu naxariisto, ayaa la leeyahay ciidamada amniga ee magaalada kaalkacyo ilaa iminka baaraya dadkii dilkaasi geystay dableyda aheyd. Dhinaca kale, dhakhaatiir ka shaqeysa isbitaalka Digfeer oo la karantiilay iyo walaac ka jira gudaha isbitaalkaasi iyo warar qaarkood soo baxaya ayaa sheegay in albaabada laysku dhuftay. Waxaa sii kordhaya dadka uu ku dhacay cudurka caabuqa 19 ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana shalay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xaqiijisay 9 kiis oo cusub oo laga helay gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina Muqdisho bandow lagu soo rigabay ahaanba hawanaysa. Idaacadda Goobjoog oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa saakay baahisay in 3 ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Digfeer laga helay caabuqa 19, isla markaasina walwal badan oo abuuray dhammaanba bukaanada ku jira isbitaalkaasi inay ku wada dhacaan cudurkani. Shabakadaha warbaahintada qaarkood oo xiriir la sameeyey dad ka shaqeeya isbitaalka Digfeer ayaa sheegay in ay maqleen qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka oo isaga shakiyay caabuqa 19 kadibna la karantiilay, isla markaasina meel gooni la geliyay. Shaqaalaha isbitaalka ayaa aad uga walaacsan in dhakhaatiir ka shaqeysa isbitaalka la karantiilay loogana shakiyay in caabuqa 19 uu ku dhacay, waxaana gudaha isbitaalka saaki ka jira walaac iyo hadalhayn arrintaasi ku saabsan. Walow markii dambe la sheegaya in iminka albaabada laysugu dhuftay, laakiin warbixintayna xigna ayaa kusoo tabin doonaa. Magaalada Muqdisho ayaa aad looga cabsi qabaa inuu ku faafo cudurka caabuqa safmareynka ah ee caabuqa 19, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyay in gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyootay hal qof halka dhowr qof laga helay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa duqa magaalada Muqdisho uu sheegay dad badan oo asiga uu garanayo oo u dhintay cudurkani, laakiinse wasaaradda aysan sheegin. Taas ayaa fadeexad weyn ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina siyaasiyiin badan ay u fasirteen siyaabo kala duwan oo dowladda ay wax qarinayso. Dhinaca kale, isla Muqdisho ayaanu ku jirnaay halis aan ka yarayn midda cudurka caabuqa 19 oo ka imaan karta bandowga magaalada Muqdisho lagu soo ragay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal xasaasiya ka diyaariyey bandowga la saaray magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan cudurka safmareynka ee caabuqa 19 kusii kordhaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ugu horreysa caasimaddaasi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa soo hadal qaaday wararka sheegaya in bandow lagu soo rogi doono ama lagu soo rogay magaalada Muqdisho si loo xakameeyo faafinta cudurka caabuqa 19, wuxuuna tilmaamay haddii tallaabadaasi qaada dowladda aysan saameyn ku yeelan karta dadka danyarta ah, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in 3 sano ee lasoo dhaafay dadka degan magaalada Muqdisho ay la daalaadhacayeen jidad xiran iyo curyaamin dhaqaale, isla markaasina haddii maanta loogu daro yiri bandow dhinac walba ah oo sababi karto yiri halis aan ka yarin midda cudurka caabuqa 19, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ugu dambeyntii kula taliyay madaxda dowladda in ay dib ugu laabtaan tallaabooyinka noocan ah
tallaabooyinka noocan oo kale isla markaasina ay raadiyaan qaab kale oo lagu wada ilaalin karo badqabka shacabka iyo nolosha dadka danyarta ah ee muruqmaalka, ayuu yidhi. Haddaba qodobadiisi sida gaarka usoo qoray waxaa ka mid ah dad badan oo muruqmaal ah ayaa maalin walba usoo xamaal taga magaalada Muqdisho shilimaadkii maalintaasi ay helaan ayayna ku dabaran, ayuu yidhi. Noloshooda iyo midda qoyskooda magaalada Muqdisho muddo 3 sano ah ayay la daalaa dhacaysay jidad xidhan iyo curyaamin dhaqaale. In maanta loogu daro, uu yidhi, bandow dhinac walba ah waxay halis aan ka yareen cudurka caabuqa 19 ku keeni kartaa, ayuu yidhi. Nolosha dad muruqmaal ah islamarkaasina maalin kasta shilinka ay soo helaan ay karsadaan. Sidaasi daraaddeed waxaan kula talin lahaa madaxda sare ee dowladda in ay dib ugu laabtaan tallaabooyinka noocan oo kale ah, lana helo qaab kale oo badqabka shacabka iyo nolosha dadkeena danyarta ah loogada ilaalin karo, ayuu yidhi xildhibaan mahadsanaad oo si weyn mucaarad ugu ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shiikh caan ah oo dowladda kula taliyay in shacabka Muqdisho akoun lacag ugu shubto si guryaha ay u joogaan, iyadoo maalintii shalay ahayd qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow aan hore loo soo shaacin, waxaa arrintaasi ka hadlay mid ka mid ah shiikhyada ugu caansan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shiikh Cabdixayi, oo ka mid ah shiikhyada sida weyn uga hadlo xaaladda Soomaaliya, ayaa sheegay in aan suurtagal ahayn, ayuu yidhi, in shacabka la dhaho guryaha jooga maadaama ay yihiin dad waxa maalin kasta ay maalin kasta soo helaan dabka ku shifta, isla markaasina muruqmaal ay u badan yihiin. Shiikha ayaa soo jeediyay in dowladda shacabka dhaqaale ugu shubto akoonnada si nolosha ugu maaraystaan haddii taasi dhici karin in shacabka baahi guryahooda ugu dhiman doonaan, ayuu yidhi. Shiikhani oo sii waday hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi, waa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay akoonno gaare wax ugu shubtaa dadka danyarta ah ee muruqmaalka ahaa, isla markaasina maalin kasta dollarkii $2 iyo $3 soo heli jiray kula soo laaban jiray qoysaskooda, isla markaasina ilmahooda ku biilan jiray. Maanta haddii laga xiro magaaladii muruqmaalka ahaa ama xamaaliga ay ka ahaayeen, intay micinsanayaan waa maya. Taasi ayaa dowladda looga baahan yahay in ay qof waliba taleefanada kasoo qorto, isla markaasina akoonadooda lacag ugu shubto haba yaraatee bishii wax yar u qoondeyso, sidaasina ay ku badbaadaan. Laakiin lagama hadlayo dadka waxa iskaleh ama hantida iskaleh ee guryahoodii akoonadooda u buuxaan waa dadka danyarta ah ee muruqmaalka ahaa, isla markaasina yoomiya haddii uusan subaxii soo dheelmanin uusan waxba u heli karin caruurtiisa iyo xaaskiisa, ama laga yaabo inay umul tahay ama waalidkiisu waayeelow joogaan. 5% in ka badan ama dad aad u fara badan, malaayiin qof ka badan ayaa waxaa la leeyahay waa dad danyar ah, isla markaasina maalin kasta oo keliya usoo quutaga magaalada Muqdisho ama bakaaraha suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo gebi ahaanba aanan helin hadda haddii bandow la saaray arrintaasi laga yaabo inay guryahooda baahi ugu dhintaan. Taasi ayuu baaq ugu diray shiikha, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay aqbasho arrintaasi.